war saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda somalilan ayaa waxaa lagaga hadlay guud ahaanba xaaladda amni ee magaalada laascaanood ee xarunta gobolkaasi sool taasi oo subaxnimadii horee saaka ay halkaasi ka dhacday iska horrimaad u dhexeeya ciidamada somalilan iyo kooxo hubaysan oo ku sugan gudaha magaalada laascaanood ee xarunta gobolkaasi sool fadhi deg deg ah oo ay yeesheen golaha wasiirada somalilan gelinkii dambe ee maanta ayaa waxa uu ka qabsoomay qasriga madaxtooyada waxaana fadhigaasii deg dega shirku doominayay madaxweynaha somaalilan mudane muuse bixi cabdi islamar ahaan taasina uu weheliyo madaxweyne kuxigeenka somaalilan mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil seylici shirkaasi ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa qiimayn lagu samaynayo guud ahaanba xaaladda ka taagan magaalada laascaanood ee xarunta gobolkaasi sool golaha wasiirada somalilan ayaa halkaasi dood iyo falanqayd dheer kadib waxa ay shirkaasi ka soo saareen go'aamadani oo ka kooban toddoba qodob qodobka koowaad ee ka soo baxay golaha wasiirada somalilan ayaa waxa uu ahaa in bulshada somalilan loo caddeeyey iyo beesha caalamka in somalilan ay u taagan tahay nabad sidaasi awgeedna ay diyaar u tahay somalilan xaaladda laascaanood ka taagan lagu dhammeeyo wadahadal iyo saf garad go'aanka labaad ee ka soo baxay golaha wasiirrada somaalilan ayaa waxa uu ahaa in dadkii ku barakacay dhibaatadaasi loo fidiyo gargaar deg dega waxaanugolhu waxaana uu goluhu beesha caalamka ugu baaqay inay gargaarkaasi ay ka soo qayb qaataan qodobka saddexaad ee kasoo baxay golaha wasiirrada somalilan ayaa waxaa shacabka iyo beesha caalamkaba lagu wargeliyey inay somalilan dagaal kula jirto kooxoo argagixiso caalamiya oo in muddaa faleel amni darraa ka maleegayey gudaha magaalada laascaanood qodobka afraad iyo go'aanka afraad ee ka soo baxay somalilan ayaa waxa uu ahaa in shaqaaqada laascaanood ka bilaamatay ay saamayn ku yeelanayso deganaashyaha mandaqadda geeska afrika iyo caalamkaba sidaasi darteedna uu galugu soo jeediyey inlasakaashado go'aanka shanaad ee ka soo baxay golaha wasiirada somaalilan ayaa waxa uu dhignaa in golaha wasiiradu uu baaq u dirayo madaxdhaqmeedka haldowrka culimmada ganacsatada dhallinyarada haweenka magaalada laascaanood iyo cid kasta oo danaynaysa nabadgelyada iyo deganaanshyaha laascaanood in ay ka qayb qaataan sidii magaaladaasi nabad loogu soo dabaali lahaa go'aanka lixaad ee kasoo baxay golaha wasiirada somalilan shirkii ay u yeesheen madaxtooyada ayaa waxaa lagu bogaadiyey sida ay ciidanka qaranka somalilan uga hortageen weerarkii gaadmada ahaa in lagu soo qaaday hirtii hore ee saaka qodobka toddobaad ee ka soo baxay waxa uu yahay in lagu go'aamiyey in gacan adag lagu qabto cid kasta oo hubaysan isla mar ahaan taasina khalkal iyo falal nabadgelyo darraha ka wadda magaalada laas caanood